إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، الله سبحانه وتعالى بما إسكاله نقول من قوبتان سيدنا أقوار النبي محمد صلى الله عليه وسلم يكتبته روحي كدهين نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم كتبتي هره ميلا فرب بدن با لوغه هدلي ما دام اي تهي الله سبحانه وتعالى سنديسا انت او سندر النبي ان او اسي شيغه نبي غاس نبي ده كهره ان يقوم كود او شيغان انو ايمان دون النبي لو انا باهني هي ان يرمي النبي غاس ايمان دون غاشيسا هدي ديدان وحي لمديهين دد ديدان نبي دي او دن ان يرمي دد ديدان لمديهين هدي نبي دي او دن ديدان جنة ما هلايان جنة ما قلايان ما دام الله سبحانه وتعالى وكل القرآن وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا من هن كو قوم هلاقة إلى أن رسول أدرنا أم الدقيق أدرنا ما أقول كهر لما هلاقة مركي قوم كلادر رسول لادر وحق الله عدي هدي جدا كدب بالهلاقة لكن انت رسول لادر لما هلاقة مركي إن شاء الله تعالى صدقوا عدى هذا حقه مركي هربوا وعدى النبي محمد صلى الله عليه وسلم waxaan raa kutubta hore waxay ka dhaheen inaan kaga warramo nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam kutubta waxay ka dhaheen inaan ka warram baara insha Allah ta'ala maadaama rasuulkaas iimaan doono hadda diidid inaad dhageysatid laga dhax saari doono dadka jannana aad helaynin nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam inta aan la soo dirin ilaa subhanahu wa ta'ala sidoo noogu sheegay suuratu saf aayada 6 baa nabi maxamed ciise alayhi salaam baal maalin buu kulmiyay reer banu israa'il maalin markuu kulmiyay reer banu israa'il buu ku yiri waxaan ahay rasuul xaqiina la soo diray oona ku bishaareynaya inuu iimaan doono rasuul gadaashayda rasuulkaas oo la yiraahdo axmed bal hada magciisa axmed axmedna waa magaci labaad ee nabiyullaahi maxamed sallallahu alayhi wasallam nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam markuu reer banu israa'il ugu bishaareeyay inuu iimaan doono nabi asagu ku xiga oo la yiraahdo axmed ba markuu u yimid xaqi oo ahna Muhammad sallallahu alayhi wasallam bay qaar way diideen waxayna den kani waa sixir cad ee muuqda markii insha Allah ta'ala waxaan jecelahay inaan kaga warramo Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutubti hore waxay ku sheekeyrahdeen Muhammad sallallahu alayhi wasallam Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam meel fara badan ba kutubti hore looga warramay inkastoo kutubta istaxriifiniya badal lagu sameeyay Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam meelaha looga warramo waxaa ka mid ah sharciga ku noqo sharciga ku noqo cutubka 18-aad sharciga ku noqo cutubka 18-aad faqrada 18-aad baa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam lagu warramay ay faqrada 18-aad waxay noo sheegaysaa ballan uu Allah subhanahu wa ta'ala u ballan qaaday Nabiyullaahi Muuse alayhi salaam inuu soo saari doono nabi asawa kale ah nabigaasna waxa laga soo saari doonaa Rabbina Israa'il walaalahooda reer banu israa'il walaalahood baa laga soo saari doonaa nabigaas nabigaas kama mid ahaan doono reer banu israa'il wuxuu ka imaan doonaa carabta sababtoo ah carabta iyo reer banu israa'il waa walaalo ay wada dhasheen waxay ka soo farcameen isxaaq iyo ismaaciil calayhi salaam bay ka soo farcameen nabigaas markuu yimaado sida aayadda 19-aad noo sheegaysaa dadid inaad rumaysatid aad raacdid waa laga dhex saaraa dadka nabigaas hadda dhegaysanin marka qof dad weydiisid muslim ah ama masiixi ah aad dhahdid nabiga halkaan looga warramo waa nabige wuxuu ku leeyahay waa nabiyullaahi ciise calayhi salaam laakiin dad fiirisid sharciga ku noqo cutubka 34-aad faqrada 10-aad waxay leedahay oo tan iyo waagaas kama dhex kicin reer banu israa'il nabi u eg muuse oo u yaqaan rabbiga waji ka waji u yaqaan kama soo dhex bixin reer banu israa'il qof u yaqaana rabbi u yaqaana rabbiga u yaqaana waji ka waji marka su'aal baa imaadaysa haduusan jirin rasuul reer banu israa'il laga soo dhex saaray oo allah subxaanahu wa ta'aala waji ka waji u yaqaana haduusan jirin marka muuse iyo ciise sidee iskugu mid noqon karaan sidee iskugu ekaan karaan sababtoo ah nabiyullaahi ciise calayhi salaam wuxuu kamid ahaa reer banu israa'il buu nabiyullaahi ciise calayhi salaam kamid ahaa nabi muuse reer banu israa'il buu kamid ahaa aayada sharciga ku noqo cutubka 18-aad faqrada 18-aad waxay leedahay waxaa laga soo dhex saari doonaa rasuulkaasi nabigaas
reer banu israa'iil walaalahood oo carabta ah. Marka nabi muuse iyo nabi ciise isku mid ma noqon karaan sababtoo ah isku meel bay ka yimaadeen. Nabi maxamed sallallahu calayhi wasallam meelaha kale looga waramo waxaa ka mid ah sharciga ku noqo cutubka 33 cutubka 33 fakhrada koobaad iyo labaad baa nabi maxamed sallallahu calayhi wasallam looga waramay. Marka fakhrada waxay leedahay tan waa ducadii uu ugu duceeyay nabi muuse inta uusan dhiman. Nabi muuse waa u ducinaya reer banu israa'iil, wuxuun u ducinaya intuu dhiman buu reer banu israa'iil u ducinaya. Wuxuu yidhi marka rabbiga wuxuu ka soo kacay buurta Sinai, Sinaina waa buurta nabiyullaahi muusa calayhi salaam. Waxyiga lagu siiyey nabiyullaahi muusa calayhi salaam waa meesha waxyiga lagu siiyey. وطور السنين وإله سبحانه وتعالى ماشي وكله وطور سنين وماشي بورت نبي الله موسى عليه السلام وحي لوسي وحو إيغا أغسى مغضي بور سعير بور سعيرنا وماشي نبي الله عيسى عليه السلام وحي لوسي وحو أغسى افتمي بور فاران فاران وحجاز يتنكاس مكة هي أغاركاس واي مركة آيدهان وحي شيغايان صدح النبي ميلا وحي لوسي bay ka waramayaan. Midda koowaad waa Sinai oo ah nabiyullaahi Muuse calayhi salaam meesha waxay lagu siiyay. Saciir waa nabiyullaahi Ciise calayhi salaam meesha waxay lagu siiyay. Nabiyullaahi Muhammad faaran oo ah Makka iyo Xijaaz dhinacaas buu wuxuu leeyahay kasoo iftiimay nabigaas. Marka nabigaas waxaa la rabaa inaad rumaysatid dad rumaysan dadka laga dhaxsanayo sidii ayad hore soo sheegtay. Nabi Muhammad sallallahu calayhi salaam meelaha kale lagu xusay waxaa ka mid ah Ishaciyaah. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam meelaha kale oo lagu xuso waxaa ka mid ah Ishaciya cutubka 21 fakhrada 10 iyo 3 ilaa iyo 10 iyo 5aad fakhrada 10 iyo 3aad ilaa iyo 10 iyo 5aad. Marka waxay leedahay aayad waxay leedahay warka culus ee dalka carabta, warka culus ee dalka carabta ah. Marka aad akhrisidna meelaha aayadaha ingiriiska lagu fasiray waxay leeyihiin Abaddon, Abon Arabs ay leedahay Abon Arabs. Marka waxay leedahay waxyi lagu soo dejiyay carab dusheeda, qofka la waxyoodana waa nabi, qofka la waxyoodo lana amaro in la diro. Marka waxay sheegaysaa nabi inuu imaan doono lagana soo dhaxsaari doono dadkaas carabta ah, nabi in laga soo dhaxsaari doono loona waxyoon doono sababtoo ah markaad akhrisid buugga la yiraahdo Galatia ama Galatians, markaad akhrisid cutubka 4 fakhrada 25 waxay leedahay saara siday u tahayba buurta Sinai siday u tahayba bayna haajir u tahay buurta faaraan, faaraana waa Makka iyo Xijaaz dhulkaas carabaha waa. Marka aayado badan baa jira cadeynaya Nabi Muxamed sallallahu calayhi wasallam in looga waramay kutubtii hore, inkastoo taxriifin ay ku sameeyeen meelaha qaar siday u qariyaan xaqiiqda Nabi Muxamed sallallahu calayhi wasallam. Marka Nabi Muxamed sallallahu calayhi wasallam marka la soo diray waxaa la rabaa in la raaco baa la rabaa, sababtoo ah dad raacin waxaan iri waa laga dhaxsaray dadka mana helaysa janno. Nabi Muxamed sallallahu calayhi wasallam siday inoo sheegaysa marka sharciga ku noqo cutubka 33 fakhrada 1aad iyo 2aad waxay leedahay marka nabigaas faaraan kasoo bixi doona wuxuu wataa, nabigaas faaraan kasoo bixi doona wuxuu wataa 10,000 oo quduusin buu wataa. 10,000 quduusin waxay wataan dab bay ku wataan gacmaha, dabkaas sharci dab bay gacmaha ku wataan. Sharci dabka gacmaha ku wataana waa kitaabka Nabiyullaahi Muxammad sallallahu calayhi wasallam la siiyay, waa Nabiyullaahi Muxammad sallallahu calayhi wasallam sharciga la siiyay ee Qur'aanka Kariimka, sababtoo ah xadiis ku yaala Saxiixul Bukhari wuxuu leeyahay uu soo warinay Cabbaas wuxuu leeyahay Nabi Muxammad sallallahu calayhi wasallam wuxuu ka tagay magaalada Madiina asagoo 10,000 oo ciidan wata. Markuu furan rabay magaalada Makka buu Nabi Muxammad sallallahu alayhi wasallam ka tagay 10,000 oo ciidan asagoo wata, buu ka tagay magaalada Madiina buu ka tagay. Marka Nabi Muxammad sallallahu alayhi wasallam meelaha kale oo looga waramo waxaa ka mid ah Yohanna waa ka mid ah cutubka koowaad fakhrada 19 iyo 21. Su'aal baa la weydiiyey Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam baa la weydiiyey, waxaa lagu yiri ma masiix baa tahay, macnaheeda waxaa lagu yiri maxaa tahay Ciise calayhi salaam ma tahay, markaasuu yiri Ciise calayhi salaam ma ihi, waxaa lagu yiri waxaa tahay Ilyas ma tahay, markaasuu ku yiri Ilyas ma ihi.
waxaa lagu yidhi marka ma waxaa tahay nebigii, nebigii maa tahay, nebigaasna waa nabiyullaahi maxamed sal alay salam, sababtoo ah nabiyullaahi ciise calayhi salaam isagoo la hadlay reer binu israa'iil buu maalin ku yidhi boqortooyada eebbe, boqortooyada rabbi waa laidinka dulqaadi doonaa, waxaa la siin doonaa dad ay boqortooyada miro dhasho, boqortooyada ay miro ay dhasho. Sidaanna ku arkayno in bilowgii ama Genesis cutubka 17 fakhrada 20aad, cutubka 17 fakhrada 20aad buugga Genesis ama bilowgii, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, wuxuu ku leeyahay Ismaaciil waan barakeyn doonaa, waxaana yeeli doonaa gacantiisa dadka dhan inay dul ahaato. Saan ognahay nabiyullaahi Ismaaciil wuxuu dhalay 12 wiil, waxaan laga soo dhexsaaray nabiyullaahi Muxamed sal alay salam oo looga dhigay caalamka dhan nebigii loo diray, asagana ugu dambeeyey ilaah subxaana wa tacaala siduu ku leeyahayba suuratu lacraaf aayadda 158aad. ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qul waxaad dhahdaa nebi Muxamedow, yaa ayuhannaas innii rasuulullaahi ilaykum jamiican, waxaad dhahdadow aniga waxaan ahay rasuul xaggiin loo soo diray dhammaantiin, cajam iyo carab waloo dadka carabta ah iyo dadka carabi ku hadlanba nebi Muxamed sal alay salam waa loo diray. Marka nebigaas la soo diri doono boqortooyadiis waxay noqon doontaa dadku dushooda bay noqon doontaa, waa laga wareejin doonaa boqortooyada nebinimada, waa laga wareejin doonaa reer binu Israa'iil, waxaa lagu wareejin doonaa carabta. Sidaan usoo sheegan Ishaaciya waxaan idhi cutubka 21aad faqrada 18aad iyo 19aad waxaan kusoo iri warka culus ee dul ahaaday carabta, dalka carabta. Marka warkaas culus waa waxyi, waxaana la waxyooda baan iri nabiyada baa la waxyoodaa. ilaah subxaanahu watacaala siduu nagu leeyahayba suuratu najmi, nabi maxamed sal alay salam isagoo laga waramaya ilaah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay wamaa yandiqu cani lhawa in huwa ila waxyu yuuxa, nabi maxamed sal alay salam kuma hadlo naftiisa waxay jeceshahay, laakiin nabi maxamed sal alay salam wuxuu ku hadlaa arin loo waxyooday, xagga allah subxaanahu watacaala looga waxyooday. nabi maxamed sal alay salam meelaha kale oo looga waramo waxaa ka mid ah muujintii ama revelation, muujintii ama revelation cutubka 19aad faqrada 11aad ilaa iyo 14aad. muujintan waa riyo uu ku riyooday, waa riyo uu ku riyooday nabiyullaahi ciisa arday ka mid ah ardaydiisa, waxaa ku riyooday nabiyullaahi ciisa arday ka mid ah ardayda nabi ciise baa ku riyooday. markuu wuxuu leeyahay waxaan arkay samadoo furantay, waxaan arkay samadoo furantay, waxaana arkay faras cad kan saaran waxaa la yidhaahdaa runlowgii aaminka ahaa, runlowgii aaminka ahaa, runlowgii aaminka ahaana waa nabiyullaahi Muxamed sallallahu calayhi wasalam. magac ka mid ah magacyadiis waa magac ka mid ah magacyadiisa nabi Muxamed sallallahu calayhi wasalam waxaa la yidhi saadiqul amiin. markuu wuxuu leeyahay ardaygan waxaan arkay samadoo furantay, waan hurdi ku arkay, waxaan arko kale nin faras cad saaran, faraskaas cad uu saaran yahay magacnigaas, ninkaas saaran faraska waxaa lahaa magaciisa runlowgii aaminka ahaa, runlowgii aaminka ahaa. marka wuxuu leeyahay marka dharkiisana waxaa lagu daadiyey dhiig, baa dharkiisa lagu daadiyey. sidaan wada ognahay nabi maxamed sallallahu calayhi wasallam markuu magaalada daa'if aaday waa la dakhray ilaa gumadihiisa cirbihiisa dambe ay dhiig gaareen, asagoo leh ilaahay u dambi dhaaf ummadayda waxba ma garanayseen. marka ardaygan wuxuu sii sheegay hurdada wuxuu ku arkay inuu imaan doono nebi, nebigaasna faras uu fuuli doono. marka waa riyo uu ku arkay baan iri nabiyullaahi ciise calayhi salaam arday ka mid ah ardaydiisa. marka hadaa la dhaho riyadan waxay ka hadlaysaa nabiyullaahi ciise calayhi salaam soo noqoshadiisa labaad, hadaa la yiraahdo nabiyullaahi ciise calayhi salaam soo noqoshadiisa kuma imaanayo faras, siday caddaynaysaba muujintii cutub 1aad fakhrada 7aad, nabiyullaahi ciise calayhi salaam isagoo malaa'ig la socdo buu imaanayaa, mana imaana isagoo faras ku socda. marka sifada nabiyullaahi ciise calayhi salaam kama hadlayso. nabi ciise calayhi salaamna dagaalo badan ma samaynin oo dagaalo ma gelin oo xaq kuwa diidan lama dagaalin. nabiyullaahi maxamed sallallahu calayhi wasallamna waa ognahay dagaalo fara badan buu galay, asnaam fara badan buu gaalada ka burburiyey ilaahi subxaana wa tacaala qeyrkeeda caabudaysay. nabigan la soo diri doono oo ku xusan muujinta faraskana saaran wuxuu samayn doonaa asnaamta buu burburin doonaa. waana ognahay nabi maxamed sallallahu calayhi wasallam markuu galay, markuu nabiyullaahi maxamed sallallahu calayhi wasallam galay magaalada maka uu furtay buus asnaamtii 300 iyo 60 meesha lagu caabudayay buu burburiyey. asnaamta markuu burburiyey
wuxuu akhrinayaa aayadan qur-aanka kariimka ah oo suuratu lisra ku jirta, waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kana zahuqa, waxaad dhahdaa xaqii baa yimid, baadilkana wuu burburay, baadilkana wuxuu ahaaday mid burbura. Marka muujinta 19 faqrada 11 ilaa 14 waxay ka hadlaysaa nabiyullaahi maxamed sallallahu calayhi wasallam, sababtoo ah asaga baa faras lagu dheelmiyey rajab, asaga baa lagu dheelmiyey faras rajab bisha markay ahayd. Allah subxaanahu wa ta'ala wuxuu ku leeyahay suuratu Israa aayadda 1aad, subxaana alladii asraa bicabdihi layla min almasjidi alxaraam ila almasjidi alaqsa, xumaan dhan waxaa ka nasahan oo ka hufan Allah subxaanahu wa ta'ala dheelmiyey addoonkiisa Muxammed, wuxuu ka dheelmiyey ila almasjidi alaqsa, ila almasjid alxaraam buu ka dheelmiyey rabaa, wuxuu ka dheelmiyey masjidka xurmada leh ila almasjid alaqsa, masjidka xurmada fog buu dheelmiyey, masjidka fog buu u dheelmiyey addoonkiisa Muxammed sallallahu calayhi wasallam. Nabi Muxammed sallallahu calayhi wasallam meelaha looga warramay way fara badan yihiin, insha Allah tacala waxaan kusoo gabagabayn doonaa xadiiskan. Xadiiskan waxaa soo saaraya Bukhari, baa soo saaraya xadiiska, waxaa laga soo wariyey marka Cataa bin Yasaar baa xadiiska laga wariyey. Cataa bin Yasaar wuxuu yiri marka waxaan la kulmay Cabdullaah bin Camr bin Caas, baan la kulmay Cataa wuxuu leeyahay waxaan la kulmay Cabdullaahi bin Camr bin Caas, baan la kulmay, waxaan weydiiyey waxaad ii sheegtaa Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam kutubtii hore waxay ka dhaheen iiga waran bal. Markaas buu wuxuu leeyahay Ilaah subxaanahu watacaala baan ku dhaartay, Cabdullaahi bin Camr bin Caas baa dhahay, waxaan ku dhaartay Allah subxaanahu watacaala, Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam waa looga waramay kutubkii Tawreed ahaa, waxaana looga waramay Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam kutubkii Tawreed ahaa sidii looga waramay Qur'aanka Kariimka ah, sifooyinku Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam kitaabka Qur'aanka Kariimka ku leeyahay baa looga waramay. Markuu wuxuu leeyahay asaga u sharaxay Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam wuxuu ka dhahay Tawraad, buu wuxuu leeyahay Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam waxaa lagu yiri nabigeygiyow waxaa tahay mid aan u diray marqaati inuu dadku dushooda ku noqdo uuna qaado diinka Allah subxaanahu wa tacaala inuu qaado, waxaana kaa dhigay mid bishaareeya oo u bishaareeya muminiinta ku raacay janno iyo kheyr ugu bishaareeya, waxaana kaa dhigay mid oga diga dadka ku beeniya cadaab daran oga diga baan kaa dhigay, waxaa kalaan kaa dhigay mid Allah subxaanahu wa tacaala ku tiirsan baan kaa dhigay, mid Allah subxaanahu wa tacaala ku tiirsan baan kaa dhigay. Markaas wuxuu leeyahay ma tihid mid dadku ku darda, mid dadku ku daran ma tihid, mana tihid mid meelaha ku qaqayliya ma tihid, mid meelaha ku qaqayliya ma tihid oo dadka xumaan hadday kugu sameeyaanna xumaan uguma badashid oo waad cafisaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fasbir sabaran jamiilan, waxaa sabartaa sabar qurxoon, sabar dadkii wax ku geysta, dadku xumaan ku geysta xumaan ha ugu bedelna baa Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam lagu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay xadiiska ma tihid mid ku qayliya meelaha ku qayliya ma tihid, dadku xumaan kugu sameeyana xumaan kuma samaysid oo waad cafisaa, waxaana kuu diray inaad iclaamisid aad caddaysid kalmadan laa ilaaha illa Allah subxaanahu wa tacaala xaq lagu caabudo inuu jirin keligiis ma ogiye, aan kuu diray. Marka aad fiirisid Ishciya cutubka 42 fakhrada 1aad ilaa 3aad waxay cadaynaysaa in la dir doono, in la dir doono addoon addoomada Ilaahay subxaanahu wa tacaala kamida, addoonkaasna la dir doono, waxaa loo dir doonaa Khaydaar baa loo dir doonaa. Khaydaar waa wiil kamid ah wiilashii u dhalay Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam. Nabiyullaahi Ismaaciilna waxaan iri waxaa ka farcamay carabta, baa ka farcay marka nabigaas, marka addoonkaas la soo diri doono oo nabiga ah waxaa loo diri doonaa carabta, baa loo diri doonaa. Marka carabta loo diro nabigaas ma ahan mid meelaha ku qayliyo ma aha oo xumaan sameeya, wuxuuna xukumi doonaa quruumaha dhan, dadkoo dhan buu xukumi doonaa, waxaa nabi looga dhigi doonaa, dadkoo dhan baa nabi looga dhigi doonaa. Marka Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu naga dhigo sunnada nabigeena sallallahu calayhi wasallam kuwa raaca, diintana barto, kuna dadaalo jannada Allah subxaanahu wa tacaala ha nagu kulmiyo. Nabi Muxammed sallallahu calayhi wasallam meelaha looga warramayn way fara badan yihiin, hal meel laguma soo koobi karo. Ilaah subxaanahu wa tacaala ha nagu oofsado diinta xaq ah. Ilaah subxaanahu wa tacaala sidoo yiri inna diina cinda Allahi alislaam, diinta Allah subxaanahu wa tacaala xaqiisa laga aqbalaayo waa diinta islaamka ah, diin kale oo Allah subxaanahu wa tacaala uu aqbala ma jirto, sababtoo ah nabiga sallallahu calayhi wasallam waxaa loo soo diray luyudiilahu cala diini kulla, diinta islaamka inuu ka sara mariyo diimaha kale uu tuso diinta islaamka dadka inuu tuso inay tahay diinta xaqa ah, Allah subxaanahu wa tacaala uu la soo diray Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam.
وحان إذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.